حسن محمد ورسامي oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Galgaduud iyo Mudug ayaa maanta soo gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharaxan ayaa waxa socdaalkiisa uu ku yimid degmada Cabudwaaq ku weeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq ee dawladda federaalka, xubno ka tirsan golaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan, kuwaasi oo ka soo raacay musharaxa magaalada madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ay uga qayb galayeen kulankii dibadeeshiinta beeraha degmada gobolada dhexe ee dalka. Musharaxa ayaa soo dhaweyntiisa waxaa looga hortagay banaanka magaalada, waxaana loo soo galbiyey musharaxa iyo waftigiisa halkii loogu talagalay inay kula hadlaan bulshada. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo musharaxa la socday ayaa ku soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigan adag oo bishii Maars ah oo aad iyo aad u kulul oo saaka lixdii ilaa saacaddan aad taagan tihiin oo u soo dhaweynay u taabnaydeen inaad soo dhaweysaan musharax Xasan Maxamed Warsame, taana waa idinkaga mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya maca waftiga. Intaa kadib inaan wax badan idhaahdo ma rabo. Buqaashii baa hadashay, ururadii bulshada hadlay, Xasan waa soo dhaweynay, waa xambaarnay, waa qaadannay, waa doorannay, carafna waa meeshiisa. Sidoo kale xubno u hadlay bulshada ayaa dhinacooda soo dhaweeyey musharax Xasan Maxamed Warsame. Waxaan idiin cabdeynaynaa waxa weyna waxa la yidhi yaa maanta la sabanta bixin kara oo aan ku midownaa. Waxaa la go'aansaday in badanna laga shaqeeyey inaan ku midowno oo qaadanno oo aan maanta gobollada dhexe aan mid ka dhiganno ninka la yidhaahdo Xasan Gurey. Ugu dambeyntii musharaxa oo hadalka soo xiray ayaa ka mahadceshay sida loo soo dhaweeyey, waxaana ugu baaqay dadka dega gobollada Mudug iyo Galgaduud inay ka qayb qaataan dhismaha maamulkan oo uu sheegay haddii uu dhismo inuu wax weyn ka horumarin karo bulshada degta labadaasi gobol. Soomaaliya waxay soo martay burbur, burbur dheer oo 22 sano ah bay soo martay, wayna kabanaysaa oo hadda waxay ku jirtaa xilligii kabashada. Annaguna hadda gobollo badanna waa naga horumareen, haddana waanu ku baraarugnay oo waanu ka kabanaynaa gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa bilowmay guushii iyo brosaskii lagu gaarsiin lahaa dowladnimo oo ay ku hanan lahaayeen kuna gaari lahaayeen intii ka horreysay oo gaartay in ay dhistaan maamul. Annaguna waxaan noqonaynaa hadda qaarna way naga dambayn doonaan, laakiin hortiina waxaan rabaa inaanu ka xaqiijino haddii ay dhacdo inaanu dhisno oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaana ku guulaystaan allaah ku guuleeyo oo la dhiso dowladnimadaas degmada Cabudwaaq iyo deegaankeedu. Waxay haddaba ka yihiin hormuud siday arrintaasi u dhismi lahayd, weligeedna waxay ka ahaan doonaan hormuud annaguna haddaanu ku guulaysano. Sidaas iyo sileeg ayaan hormuudiga noqonaynaa. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Cabudwaaq.